dana weeye way ku suntan tahay nin aad loo jecel yahay oo anigu aanan arag baryaha wasiir sidaasoo kale dadkiisu ay u xiiseeyaan. Waxay ka turjumaysaa nin dadka khayrka ku soo celiya, ballanta fuliya, run u sheega, la jooga habeen iyo maalin ka warhaya dareenkooda. Dalku waxaan u baahanay dadka noocaasi inay xukumaan. Maanta Baashe waa xubin muhiima oo ku soo korodhay qaranka Soomaalilan dhisiddiisa dambe. Waxaan leeyahay Baashe, ku soo dhowow, aad baan ku soo dhoweynaynaa. Dadkaagu reer Sanaag iyagoo isku duuban oo haybhayb iyo jiid kale lahayn ayay gacmo furan kugu soo dhoweynayaan. Soo dhowow, waxaa tahay wasiir qaali iyo waxaan rajaynayaa waxqabadkaaga dambana inuu aad uga sii badin doono insha allaahu dowladda uu hogaamin doono musharax madaxweynaha cusub. Insha allaahu madaxweynaha inoo noqon doona 10 casho kadib inoo noqon doona hadduu ilaahay yidhaahdo. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi, ku soo dhowow Baashe, dalkaagii hooyo, aad iyo aad baan kusoo dhoweynaynaa. Welcome.